maamulka shabakada warbaahinta shabeelle ayaa beeniyay inay ka mid yihiin urur saxafadeed oo ka howlgala dalka Soomaaliya. Cali Axmed Cabdulla Cali Soomaali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. War qoraal oo ka soo baxay maamulka sare ee warbaahinada shabeelle iyo iska FM ayaa lagu sheegay in warbaahinadaasi aysan hoos imaanin ururo iyo hay'ado saxafadeed oo ka howlgala dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Sidaas darteedna waxaa muhiim ah in la ilaaliyo wada shaqeynta iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya warbaahinada madaxa banaan. Warbaahinada shabeelle iyo iska FM waxay leeyihiin taariikh dheer oo ay u soo galeen sidii dalka Soomaaliya loogu ixtiraami lahaa xorriyadda hadalka iyo madaxa banaanida saxaafadda. Waxaan u cadeynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaysan shabeelle iyo iska FM ka tirsanayn ururo saxaafadeed oo ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sugi doonaa maalinta la dhiso ururo ay ku midaysan yihiin warbaahinada madaxa banaan ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay maamulka sare ee shabakada warbaahinta shabeelle. Sidoo kale maamulka sare ee shabakada warbaahinta shabeelle ayaa u mahadceliyay dhammaan dadkii taageerada la garab istaagay ee shabeelle iyo iska FM maalmihii ay ku jireen xaaladihii adka. Shabeelle iyo iska FM waxay sii wadi doonaan baahinta wararka ku salaysan xaqiiqda iyo dhacdooyinka daqiiqad walba ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska maamulka sare ee shabakada warbaahinta shabeelle. Bali la soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kasoo ifbaxayay ururo iyo hay'ado sheegta inay mas-uul ka yihiin saxaafadda madaxa banaan ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo durbadiiba ay kasoo horjeesteen qaar ka tirsan warbaahinada madaxa banaan ee ka howlgala gudaha dalka. Si aad u hesho xaqiiqda dhabta ah ee wararka gudaha iyo dibadda, dhageyso Shabeelle, warbaahinta koowaad ee isha wararka. الرحمن الرحيم دهور وناكسان قضبضا وررك إذا عدى شبه لدهور نمذا نايدين يسوى حاكم إذا وزيرك ترسان مامل كقل مدود أو قلع وعمي شلقاري بنام بحلو غسو هرجيدة قدقة فرسامدا مامل سمينة هيران يشبه لدى اللحاء وكرنا عين مقالة بلدوين مامل كشبكة ورباهين تشبه لأو بينيه إنا يكمد يهين وررسا عفضيد أو كهول قلق بدها الدلكة maamulka gobolka Bakool oo beeniyay in al-shabaab ay ka qabsadeen deegaanka Garaysweyne ee gobolkaasi Bakool. Al-shabaab oo guulo ka sheegtay dagaal ciidamada dawladda ay kula galeen gobolka Bakool. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug oo gaaray magaalada Cabudwaaq shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha dalka oo ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Ciidanka maamulka Puntland oo xilay siyaasiga Daahir Cirro oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka doodaya aqrinta hindisa sharciyeedka maalgashiga dalka. Dowladda Hindiya oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso la dagaalanka burcadbadeeda. Kenya oo al-shabaab ku eedeysa inay qortaan caruurta aan qaan gaarin ee ku nool gudaha dalkaasi Kenya. Wararka dibadda idaacadda Shabeelle duhurnimadan idiinaysa waxaa ka mid ah Boko Haram oo weerar khasaare geystay ka fulisay waqooyiga bari ee dalka Nigeria, iyo diyaarad rabkaab oo laga leeyahay dalka Ruushka oo ku burburtay dalka Masar. Soo gudbinta warkan waxaa suurtagelisay warshadda Isbuunyada Mubaarak, waana warshaddii looga bartay joodariyaal tayeysan.